dad walaalahe ro muxuu aha wada dhalanay islaanimana naga dhaxayso ayuu haystaa caadana waxaan noqonaynaa dad kala saarno meeshii kulba dhib weyn ka jiro loo gurmado saasaa dhaqanno ahayd haa kulan weyn markii labaad isugu yimid magaalada Nairobi culimada Soomaaliyeed ee Kenya waxayna qorfeeyeen dhibaatada ay horay uga digeen ee dagaalada ka socda magaalada Laascaanood oo geystay khasaare badan oo naf iyo maalba leh waxa dagaaladaas dhowrka bilood socda ka dhashay dhibaato lixaad leh oo soo gaadhay shacab masaakiin ah oo aan waxba galabsan kow waxaa ku barakacay ku dhowaad 200,000 oo qof oo u kala qaxay meelo kala duwan laba dadka barakacay waa dad tabar iyo taag daran oo maato ah sida haween caruur bukaan waayeel iyo wixii lamid ah saddex waxay dadkii ka qaxay dagaalada hooy iyo gabaad ka dhigteen masaajidda dugsiyada iyo goobihii waxbarashada waxayna saameyn weyn ku yeelatay deegaanadii ay ku qaxeen afar waxay dadkaasi u baahan yihiin wax kasta oo nolosha ka mid ah sida hooy cunto biyo caafimaad iyo wixii lamid ah waxay dadkaasi bannaanyaal u yihiin inay ku faafaan cudurro macaluul iyo dhibaato kasta intaasiyo dhibaato badan oo aan la soo koobi karin awgeed waxay culimmadu si naxariis iyo islaamnimo leh uga codsanayaan dhammaan dadka Soomaaliyeed ee muslimka ah dal iyo dibadba inay ka qayb qaataan gurmadka dadkaas tabaalaysan ee walaalahood ah ganacsatada Soomaaliyeed oo looga bartay inay dadkooda u gurmadaan marka dhibaato weyn dhacdo waxay culimmadu si gaar ah uga codsanayaan inay gacan weyn ka geystaan gurmadka oo ay hantida Allah siiyey walaalahood ugu gargaaraan waxay sidoo kale culimmadu ugu baaqayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya dowlad goboleedyada hay-adaha samafalka iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta inay dadka dhibaataysan u danqadaan kaalintooda ka qaataan taakulaynta dadkaas dhiban wixii gargaar ama kaalmaah waxaad ku soo hagaajin kartaan magacyada hoos ku xusan iyo telefoonada shaashada idinka muuqda sheekh maxamuud shible sheekh cabdirizaaq cabdullaahi jiir iyo sheekh cabdiqaadir boobe iyo bay biil nambarka 919 eber eber raacsan akountiga eber 999 299 3 eber 1 akounti magaca akountigu waa ansaaru sunna trust gunaaned waxay culimmadu mar kale ku baaqayaan in la joojiyo dagaalka waxayna xasuusinayaan dhinacyada dhammaantood inay allah ka baqaan waxayna ku boorinayaan in la sameeyo wax kasta oo baajinaya dhiiggaas qubanaya waxay culimmadu ku baaqayaan in khilaafka loo saaro culimmo iyo waxgarad ku kala xukunta diinteenna sharafta leh taasoo ah dariiqa ugu fudud ugu fiican uguna fudud ee lagu xaliyo khilaafka muslimiinta mahadsanidiin mowqifka culimmadu ay dagaalka taagantahay waa kaas bayaan kale lagu cadeeyey culimmadii hadlayna ay sii cadeeyeen ee keliyata wax weeya wixii ka dhashay oo dadka dhibaataysan ee barakacay ee dhib bini aadan qabsaday intuu jiraba haysto dadkaasi seen ugu gurmanaa annaguna insha allahu tacaala guddiga waxay ku dadaali doonaan inay si ammaano ku jirto mas-uuliyadda u gutaan oo wixii dadkii loogu talagalay inay insha allahu tacaala gaarsiiyaan mas-uuliyaddaana way isa saarayaan insha allahu tacaala way ku dadaali doonaan meel walboo joogtaanba aad baad u mahadsan tihiin waxaan sugnaba insha allahu tacaala waa idinka iyo deeqdiinna iyo gacan furnaantii aan barannay inaynu walaalaheenna dhibaataysan mar walba aynu ugu gurmanno ayaan idinka sugaynaa insha allahu tacaala dadka dibadaha jira amaan waddanka joogin meel ay wax ku soo diri lahaayeen waa taa la idin sheegay dadka waddankuudiisa joogana kolley ololaha ay culimmadu wadaan insha allahu tacaala masaajidda iyo ganacsatada meel walba inaad si fiican uga jawaabtaan baan rajaynaynaa biidnillaahi tabaaraka watacaala degmo male deegaanna male dhibku hadduu koonfur ka dhaco iyo hadduu waqooyi ka dhaco hadduu bari ka dhaco hadduu kenya ka dhaco hadduu ethoobiya ka dhaco dad walaalahero muxuu aha wada dhalanay islaanimana naga dhaxayso ayuu haystaa
عادنا وحنا إن النضات خلاصارنا ماشي كل بدي بوين كتشر ولو قرمة وصاصا لقنا هيد تي أمي رقيب كتها إن شاء الله تعالى الله يدم بركة ميرا تشوكتان با وحدكو بحسطانا إلهي تبارك وتعالى يدم كوحي بديو إيقر إلهي تبارك وتعالى دباتة دا قاعدي الله تبارك وتعالى هكا قادو انت كل ما تفضيل الله تبارك وتعالى خيره هو بدله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. دمعي سومالي لان جهنمي اها اي اها اني ادونك اعتراف كهشو تبادلنا اذن حكمته او سيدونتو اذن كيشو ايا بريد الملك كلفتي مع مركا اذن كالايدن كربا مع اذن لقد بون او لايدن كربا ماينا سومالي لان عيرس ونغوتان او فرج ونغوتان او دون دودو حوجسان مي ايدن لقد بون مسينا اسرائيسان دمع الصومالي لان اسرائيسان او غردويسان لابد كيف ايدن لقد بون صومالي لان سيدي اي ربتي نقوم ويدي صومالي لان دوحة اوه اني كدو نيسي اني اعتراف كوكوها شاب محوها الشردية لقربو دولة ربتا اني اعتراف لسيو الشردية اوه اني وحوية هاي إن لولك أي شيء أنا يسوي قعنت كويس. سومالي لأن مركا أنت دب بدنو دبده شوقة أنا مرة وين كم يتبانها لكن فرد كلي أنك أها ده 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 فرد بدن أو رجع يدوم بلها ده قال كل لوجو شري أو سياسة ده. وحى سومالي لأن وحي دون كم مرسنة يسي لولك يجا أو لن قعنت أنا كهينا ولولكينا ولولكين لولك شيء أنا يسأ لولك يجا أو لن قعنت أنا كهينا سيعترفوا هلان. أننا وحنا لهين قعنت كم هيا وبنتود قعنت كم هيا مركانو أرجنو وحموتشينا يا إنا قعنت كم هيا وأنا دون كوسو بندق كرو وأنا كفر حشر ووجد بنشري سومالي لأن مركي هشو قري عالن كتاعتو وأساس ورتاعو وولتك تاعدون كوه حترا وأنا قاعد شوقنا برم بلو شوقنا ملهب لا ين شوقنا مركي أرجتو أيوة ذي المال سوية دو أول أركو يدو مسبيح يو كوا كديكن لجعان قاضي يو حبت كلا سار يو الله سمر حبي سين يو وحير هذا دول كي أنا جاهي سنة ودول كي يجي لما ذا هل جنب بدي بدك السعودة ما أنت لاسعانود وحوين أو كل شيء وحوي دمعي سومالي لأن جهنمي جاها اي اها اني ادونك اعتراف كهشو تما بيدنا اذن حكمته او سيدونتو اذن كيشو ايا بريد الملك كلفتي مع مركا اذن كلا اذن كربا مع اذن لقد بون او لاذن كربا ماينا سومالي لان عيرس ونغوتان او فرج ونغوتان او دود دود حوجسان ميا اذن لقد بون مسينا اسرائيسان دمع الصومالي لان اسرائيسان او غردويسان لابد كيف اذن لقد بون